qaar ka mid ah ganacsatadii ka qayb qaadatay bandhig carweedkii shalay magaalada Borama lagu soo bandhigay ayaa maanta waxay ka warbixiyeen waxyaabihii bulshada ay u soo bandhigeen iyo qaabka ay u arkaan in carwadaasi ay ku soo kordhin karto dadka degan deegaanadaasi ganacsigooda. Wariyeena nooga soo warrama magaalada Borama Axmed Barakaale ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya. Iyada oo maalintii labaad ay maraysa carwadii ganacsi ee laga furay magaalada Borama ayaa waxa ka mid ahaa ganacsatadii halkaasi ka muuqday shirkadda dahabshiil oo qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaadanayeen adeegyadii halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaana ka warramaya adeega ay dadka u fidiyeen gudoomiyaha shirkadda ee gobolka Awdal Ismaaciil Cabdi Riiraash iyo Cabdiqani Cali Xasan. Waxaanu joognaa carwada maxaan ku lahaa Borama Business Fair oo runtii maxaan ku lahaa shirkadda dahabshiil maxaan ku lahaa kaga soo qayb gashay iyadoo maxaan ku lahaa qaybaheedii kala duwanaa sida maxaan ku lahaa weeye xawaalada maxaan ku lahaa shirkadda Somtel qaybta ii dahab iyo bangiga dahabshiil International Bank oo maxaan ku lahaa arrintiisa ugu weyn ay tahay magaalada Jabuuti ee jamhuuriyadda Jabuuti. Runtii maxaan ku lahaa weeye macaamiisha maxaan ku lahaa shirkadda dahabshiil qaybaheedii kala duwanaa ayaa maxaan ku lahaa adeegii loo sameynayaa maxaan ku lahaa sameynaynaa inaanan maxaan ku lahaa yaraato wax lacaga ka qaadin sida maxaan ku lahaa inagoo akoonnada maxaan ku lahaa si bilaash ugu furayna marka macaamiisha waxaan ogeysiinaynaa inay maxaan ku lahaa akoonnadii aan awal maxaan ku lahaa lacagta ka qaadi jirnay intay maxaan ku lahaa socoto maxaan ku lahaa maxaan ku lahaa carwadan caalamiga ahi inaanu maxaan ku lahaa weeye anaguna aanu u sameyno maxaan ku lahaa weeye adeegii oo ah mid maxaan ku lahaa mid lacag la'aan ah. Labada kale waxaa halkan inaygu diyaar ah adeega 4G baa inagu diyaar ah oo free ah qof kasta oo caawada yimaada ayaaga yaarkayga uu si free ah ku geli kara internet xawaarihiisu aad u sarreeyo taasi oo nagu talagalnay inay macaamiisha iyo dadka kale ee imanaya carwadu ay kaga faa'iidaystaan si ay si free ah u galaan. Dhammaan macaamiisha waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waqtiga kooban ee carwadu socoto iyo discountka ballaaran ee ay sameysay shirkadda Somtel. Madbacadda daabacadda ee Barkhadla Printer ayaa iyadu ka mid ahayd ganacsadayaashii soo bandhigay waxqabadka ay bulshada u hayaan, taasi oo madbacaddu ay tahay madbacad ballaaran oo laga yaqaano guud ahaan Geeska Afrika, isla markaana samaysay qiimo dhimis ballaaran oo ay u samaysay shacabweynaha macaamiisheeda ay ku xidhan iyadoo arkaysay dadweyne tiro badan oo ku soo xoomay isla markaana ku xeeran alaabaha lagu iibinayo halkaasi. Waa tani mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda oo ka warramaysa waxyaabaha ay iibinayaan. Dhammaan tiimba ku soo dhawaada Barkhadla Printing Borama. Barkhadla Printing Borama waa madbacadda ugu weyn Geeska Afrika, taasoo idin soo bandhigaysa gacmo furan oo idinku soo dhaweynaysa had iyo jeer. Maxaan ku dhahay samaynaysa buugta daabaca kalarka iyagoo kalar leh iyagoo koobiya notebookii textbookii shaabadihii wedding cardkii business cardkii invitationkii voucherkii ayeshay choonaarkii istikaradii waxaasoo dhan waxaa idiin haysa Barkhadla Printing Borama taasoo ah ay joogaan shaqaale u jajaban inay markasta kastamarka tixgeliya soona dhaweeyaan kuna samaynaysa markastoo dalbanaysid buug badan qiimo dhimis discount fiican ku samaynaysa ku soo dhaweynaysa ku raali gelinaysa ku soo dhawaada way aad iyo aad ba idinku bishaaraynaysaa madbacadda Barkhadla Printing Borama. Sidoo kale waxaa leenahay bulshada ku nool Awdal Salal Somaliland oo dhan iyo Jaafaheega waa inay ku xidhnaadaan madbacadda Barkhadla Printing Borama. Sacaadadiin Medical waa cisbitaalka keliya isagu soo bandhigay waxqabadka iyo sida bulshada ugu adeegayo, kaasi oo mar walba samayn jiray soo dhaweyn iyo adeegyo samafal ah magaalada uga baxo oo bilaa lacaga. Maamulka dhaqtar Kani Foosi Xaaji Ciise Maxamuud iyo dhaqtar Mubaarak Maxamed Cumar oo ah dhaqtarka fulinaya howlaha shaqo ay bulshada u qabanayaan ayaa ka waramay qiimo dhimis ballaadhan oo ay sameeyeen oo ah 100%. Halkay waa Sacaadadiin Medical Center waxaan ku isticmaalaa qalabka sida loo sameeyo gaar ah la tagay laakiin qalabka ay caadi ahaan oo yaalaan
احمد فرح برخات احمد بركاله تلفزيونك عالمي رويال بورما.